waadin salaamay walaalayaal dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka midda orijinaalka ah assalaamu calaykum maanta waxaan idin hayaa video aad u muhiima ood wax badan ka faa'iidi doontaan wuxuuna quseeyaa khaasatan gabdhaha gabdhaha soomaaliyeed go-aan bay waxay ku gaareen inay caafimaadkooda ka taxadaraan su-aalayna isoo weydiiyeen waxayna su-aashu u dhacaysaa sida tan waxay dhaheen niyahow haddii cunto fiican cunno si fiican u nasanno jimkana aadno maadaama aad dadka kula talisay inay birta culus qaadaan haddaan sidaas aan samayno soo uma ekaanayno raggii de soo murqo waaweyn nagama soo baxayaan sidaasna annaga ma doonayno sidoo kale waxay intaas sii raaciyeen oo ay dhaheen intaan birta culus qaadi lahayn inaan aan trade milka ama ordka aan samayno soo kama haboona si aan uga fogaano inaan murqo badan yeelano horta waa su-aal aad u fiican waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo taasu haddii aad birta culus qaadid oo jiimka aadid oo sida aan kula taliyay aad birta culus qaadid ma u ekaanaysid ragga maxaa yeelay jirka bani aadamka ilaahay sida uu u sameeyey wuu ka duwan yahay jirka dumarka iyo way kala duwan yihin kan raggu sababta koowaadna waxa ay tahay hormoonka loo yaqaano testosteronka oo masuulka ah murqadhiska codka iyo timaha wejiga ka soo baxa sida garka oo kale wuxuu ku badan yahay jirka ragga laakiin kuma uu badna jirka dumarka sidaas darteed haddii aad haweenay tahay ma yeelanaysid murqo waaweyn mana u ekaanaysid nin raga sidoo kale waxaad doonaysaa oo sababta aan dadka ugula taliyay inay birta culus qaadaan weliba birta culus oo keliya ma aha waxaa lagaa rabaa awooddaada intii aad awoodid maalin kasta maanta intii aad qaaday ka badan inaad isku daydid berri inaad qaadid taasi waxay kuu ogolaanaysaa inaad murqo jirkaaga aad dhistid murquhu waa qaybta ugu muhiimsan jirka bini aadamka marka lagaa soo reebo maskaxda maxaa yeelay ayaga ayaaba la dirira baruurta maxaad laakiin u doonaysaa waqti inaad baruurta la dirirtid maxaa baruurtu waxay keentaa cuduro fara badan sidaan hore usoo sheegnaba oo ay ka mid tahay dhiigkarka blood pressureka ama iyo sonkorta sidoo kale cudurada ku dhaca maqaarka kuwa ku dhaca xididada kuwa ku dhaca wadnaha kuwa ku dhaca dhibaatooyin aad u fara badan ay leedahay baruurta oo jirkaaga ku badata marka haddii jirkaaga murqo badan leeyahay ayaga ayaa la diriraya baruurta sidoo kale murquhu waxay awood kuu siinayaan inay shaqo badan qabatid inaad xoog yeelatid sidoo kale murquhu waxay ku awood siinayaan inaad ka fogaatid dhaawacyada haddii aad meel soomaali ku badan tahay waa aragta maama soomaali wadada meel kasta ku faysaa way jabaysaa maxaa yeelay jirkoodii murqo ma lahan baruur leh saaran bis culays ayaa saaran sidoo kale waxaad helaysaa kalsooni mar haddaad jirkaaga murqo fiican leeyahay haddaad rabtid inaad halkan la yidhaahdo aad mugta kastuma ku joogtid xeebta haddii aad waa jir qurxoon dharka si fiican u kuula ekaanayaa waxaad tahay waxaa bahalkan layidhaahdo jirkaaga si fiican u dhar kuula ekaanayaa sidoo kale waxay murqaha jirkaaga ku badan waxaad awoodaysaa inaad cuntadaad jeceshahay iyo cunto badan aad cuntid adigoon jirkaaga baruur fuulaynin halkaas ayaa kusoo gabangabaynaynaa videogan muhiimka ah soo weydiiya su-aalihiina waana mahadsantiin